xilibanada ka soo jeeda gobolada Xool iyo Sanaag ayaa soo jeediyay in saamis kumida aqalka sare ee baarlamaanka ay ka helaan gobolada Waqooyi ee Soomaaliya. Warbixinta warka waxay noo soo dirtay wariyaheena Sayni Maxamed Aadan oo Muqdisho ka soo waranta. Xildhibaanadan maanta ku shiray Muqdisho ayaa ahaa kuwa ka soo jeeday gobolada Sool, Sanaag, Buuhoole iyagoona ka hadlay 11 xubnood ee aqalka sare ee baarlamaanka laga siiyay gobolada Waqooyi, iyagoona sheegay in ay doonayaan in si sax xubnaha ay ku leeyihiin ay ka helaan. Qaar ka mid ah mudanayaashii baarlamaanka ee shirka ka qayb galay ayaa warbaahinta sharaxaad dheer ah ka siiyay. Ilaahay baa mahadle horta. Halka kan fadhigan waxaanu isugu nimi inaanu ka cadayno halka kan kuraasida aqalka sare ee beelaha Waqooyi. Waxaanu halkan ka cadaynaynaa sidii xildhibaanadii horeba u sheegeen beelaha Waqooyi in deegaanka ay la wada dego, deegaankaasna lagu bixiyey kuraasidaas 12ka ah. Kuraasida 12ka ah sidii loo qaybsan lahaana hadda la isugu soo gandadego, la isugu yimaado, laakiinse la iska daayo xagxagtiin iyo howlo kale iyo in wax kale la galo. Waxaan u sheegaynaa walaalahayaga gobolada Waqooyi nagala yimi in aynu kuraasida tan wada leenahay, kuraasiduna inaga dhaxayso, kuraasidana la doonayo si dhaqso leh inaynu u qaybsanno, hawsheennana aynu gallo. Waxaan idinka codsanayaa oo aan idinka codsanayaa inaynu ku soo dhowaano oo aynu isu nimaadno oo aynu qaybsanno oo aynu xitaa guddiga iyo ergooyinka iyo wax walba aynu isla garanno, inagoo aan isla garanin suurtoobi mayso inaan gaar u haysataan. Marka waxaanu ku yeedhaynaa inaynu isla garanno guddiga iyo ergooyinka iyo cid walba aynuna kuraasida qaybsanno oo si sahlan oo wanaagsan u qaybsanno, Soomaalidana aynu u fududeyno hawsha. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoole. Arrintan ku saabsan wax wada qaybsiga kuraasidan la siiyey Waqooyiga ma aha arrin maanta dhalatay, waa arrin shirkii baydhabo lagu go'aamiyey oo laga soo qaaday in la qaybiyo oo qolooyin lagu kala siiyo oo cid waliba waxa ay leedahay meel loo dhigo. Waxaad ogtihiin warmurtiyeedkii kan ka horreeyey in la qaybiyey oo Sool iyo Sanaagna iyo degmada Buuhoolena saddex la siiyey, qolyaha kalena 8 la siiyey. Waa shay dhammaaday oo markaa go'aankeeda la gaaray weeye, waxayna ku salaysan tahay qaabka wax loo qaybsaday ee dadka wada deegaanka Waqooyiga sida ay wax u qaybsadaan bay ku salaysan tahay. Waxaa arrintaa guddoomiye madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha, waana guddoonkii wixii ku soo baxay warmurtiyeedka hore iyo madasha dalka ayaa wada go'aamisay. Sidaas ayaa waxaanu leenahay, sidii la go'aamiyey baynu doonaynaa inaan mar labaad wax ku qaybsanno. Shirkii madashu siduu ku soo gabagaboobay ee ah kuraasida Waqooyi ee 12ka ama Soomaaliland sidii ay doontaa ku soo baxdee ee dadka gobollada iyo deegaanka deggan ay leeyihiin, la yiri marxaladda hadda lagu jiro la caddeeyey ah inaysan ahayn sidii finalkayda ugu dambeysay ee maxaan ku raada ay arrintan ku eg tahay doorashadan 2016 20-tigana ay ugu dambeyso. Marka la isu yimaadana ummaddu ay aayaheeda si fiican uga wada tashan doonto qaabka haddeer geedi socodka iyo doorashada dadban loo gelayo ee loo gartay qaabkaas wax loo soo saaray, ma waxaan rabnaa inay wax ku dhammaadaan. Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.